السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتي إذا شرفتي قيماي غاية أبدا وللكي المسكين عاود غبرة برامج شطي يلا ملو البدنية على ذاك جوكتين سودو هذا سودو هذا. أسعدتي إذا شرفتي قيماي غاية أبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتي إذا شرفتي قيماي غاية أبدا وللكي المسكين عاود غبرة برامج شطي يلا ملو البدنية على ذاك جوكتين سودو هذا سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتي إذا شرفتي قيماي غاية أبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سد وهذا أصحابتي إذا شرفتي قيماي غاية بلن. السلام عليكم ورحمة الله. مو وكوجي ذا فرح مو قصاي وكوجي ذا لما أنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا شرفتي قيماي غاية بلن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملو بدوني على ذا كجوكتين سد وهذا هو للكين مسكين عاود غبر تمبر مش طير. ملو بدوني على ذا كجوكتين اسكو فلان سد وهذا عاوة حكتي وقد بيسي قاريقا قرحي قابك او قرحي سيدو او ياي واحكا سوكر بي او مقدشة واحكا سودا او وكم اما شنبقل هدو يلاهي لاد هدا شير قرين ويسين هلا كلا سحد والله بين ميني شيقي جودي رياني قل عيو اصو بحينا او اصو عيو وحوق لو داقي بركاس او حرتين فري وقد داوت يوتيوب كا سبسكرايب صار ما يشكروا ساري هذا سبسكرايب يوتيوب كا صار مردم يمد داونيس والله بلوان كو ساري ارتا فرينا يقول داوت سدوا هذا سدوا هذا صاحبتي اذا قيمه يا غايه بدن عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. سدوا هذا اصحابي سدوا هذا او برنامج كو كو سابسن يا دن كلو وداغو برنامج كو كو سابسن يا ما كا سو كردي قرحي ما انت ودد سيدك اي ودد مدحتويده لا غلو تشيك بوينتك مدحتويده كداي هي ما عايز لا قدامي هو كان انا واي وقت شغل كلام غبط شغل كلام غبط شغل كلام غبط هو صباح ايي يقول لي غرغي لو سو دياري توغ توغ دلي شبابك دد كان دمي علاوه اون لك قبل لاي عيد فوزينس حوكيم شغل كلام غبط واني ماشي ورياش اللي قد الدلاي وطريها السلقة دقمد وابري أولايني أنا واحد شغل قملي واقتاي نو نين شغل يسيق فان واغانا مركا شغل هذا قمويس واسطوسي سركيش عيدن كو يالن تيور دلقة سوكو عيال كاميرون كل أولا اللعية على السلسلية شغل يسيق فان واقف هذا إيش أكي فين لا مشكس عدي هدي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سود واد عنو عنا أنتي تلي لا قدي أو سلك اللودي بي دقم دوا بري أو غرام مركو دعي وردك سوكاي أيه ورياش مقالة مقدش كامرون كاروس قارن الدري وعنا تاجن تلياش نبض سوق ده وعنا تاجن تلياش بوليسك وعنا تاجن سراكيل بوليسك كمذا سراكيل أمنية كمذا أو ماشر روبن قدام ياش دقمون كمذا إلا إن شقدي على سكره موت يا أوي أسكرتي ماشان وردين سي أوي تلسكي بوليسكي وعليش ويدينا موت يلا يلا لسكك قراعي على سكك ديجا يا شقو هذا روح أونا وحول ب هذا روح أولب أونا والله بالله طلع وحول ب أونا والله أنا بيخو الشيء وحول ب أونا هذا وحول ب أونا أنا وحول ب أونا أنا أغرس المجد تقدر لكن حكتهم قوة قارية الشباب الرمود كود رمود أنا إلا وحال الشيء موتاين وكل جنس غريه هذا العيد قدام كوينا قفك قفك سخريعي حقو كورتي هذا شغل كوب عين هذا ده نص الشقي عاوة وقال هذا مقدشو بريو أي الغو وري سيدا أتقاني قرحية الباب هذا الغفر لما ذا قرح إما قال هذا مقدش عاوة كد علي وحاس سميي إذا ماذا سيدا قاركا أتوبران اللو يغانو ألف جروب أما نيس ونمانكا كلية إما قال هذا أصابع كلية هولقل إيوغيين كلية واحقل كومن صابعان قريو أي الباب كل وجب شيء قرح ما هي حقت أسكتني ما هو ركوا وش هيك دك مين كين لقي جيف تلي أشي أي باشالكم مغيي لي ذل باشالي دو علا الله شكل سني أدر فين لا مش كسر دك مذا دك مذا حد ذان عيدا كوسو جيين لبق قري أي الله قبتي لكن إلا هدا أقوى حريني هاي وحافظ أحمر جديد إذا ماذا سيدك قارك أوتوبر نيس أي عاو قروه الري ما إذن بوليس ما إذن كنا بسوق الدعارية ما وإذن كسيدة قاركة أطوبران إحلانك صبعة طبانك قاري بشيكوينك وطا اللوغة المركي أطيلاد على الشباب قبصلان نمانك اللي يلاد ألف قروب واي إذن ما أمشن أو سيد قارة أطوبران أي عاقل عاو اللي بقري أو كميدة دقميدة ورتنا بد أو قدوميه واجيفة أو تليه واجيفة سيدة نمان كجرة حالاني
ايوه سو اوغانيان قولي ورت النبضه ادر مركان كو شيغا دلك لو ما شقيني لكن حقت ان كلو وداغي او غرحي ان كو سبي كون ان كو شيغا والله 100 الى 200 ان كو شيغ هدا بس كبا نينك ورداي سو اوا سياد ادر ددا وقتيود هوري ددا نو سو غودبي والله او بالله او طلعنا بينين حق سهم كلو وداغي قف كيس غرحي قاب كو سو غرحي انا قلت انا شو هذا بالوركي ريس بالورك هي سيف عنديس هذا انا بين مشن حكت انا هاد كل هو داقي فيسبوك انا صوري كفيري هذه مع صورك قولك قابك يقول لي اني ممكن الف جروب كا اوي شغل الدات كيلا هاوي اني الف جروب حرانا كسو بعضه او قريو لقيش كسيني على الشباب يدقين لصور او قري الباب كيلا انت غرح الوحري معنا قري عادي الدنيا وضل بارقوبي ولا سوكر قراعي لها الو يا واي فرانك واي الليرة هذا هو دريمك انت قولي الباب كي سي دمبا قرع لو غيرو دوكا لي قرع متغانا وغرع دتك دي لما كو الباب هذا جبيو والله بدا قرع اي وين ام قال هذا مقدش الله مغلي لبدا قولي بغون تام الوحري الا هذا هو القلق واسع ده وكو جيران هذا ده نقول الله اذا مضى الا حمر جيد وحرين اوي دتك مسؤول كاه اوي صليك يا اوي اوي قدامي دقمد اوي ادر فيلنا سعوده الى ميرس الى ميرس ادر وكو شيء cunug cuna nugu leeyahay saldhigga degmada waa beri uu ka tirsan yahay oo ciyaalka kaamiraystayaasha ee u soo kacay inay xogta dadka u soo gudbiyaan kaamirooyinka dadafay shaqadiisa ku hoos qarinay adan wax walba ogna ciyaarta madaxweynaha ku socota shacabka laga daayo waxaan oo dhan filinkan hindiga maxamed cabdullaahi farmaajo loo jilaya shacabka laga daayan dhiila shacabka naar kamida waa ogna waxa mana loo sheegi karbeen adan nin walba shaqadiisa ku amaanana alf guru ma wax ka sheegin alf guru ma wax ka sheegin وما سنتي تانكي ما فاهمين مساكين تأيد لي يعني تون وما سنتي تانكي مايا مايا وارنت انا كل ما تون ما ما انا كل شيء واحد تون لما جبت ضل غير حين يا ما وغير على قولي ماني فاهم هذه وقولي برتن ما ميت كي يصير لك الشقي حداد عرفت الف جروب قولي وين حكم لما يسترنا يعني قولي بينكم صوران وقول لنا سجوجيني وقول لنا السعودي وقول لك لغاقي سلا السعودي وقول وقت الله قلت لك الله ويري اذا ماذا سيدا قالك او تاوبرني الدولة دي اللو يغان الف جروب واني ماك نفت ضد الكوري ولي قد نمان قاس الشباب حتى ميغانا واني ماك مركي او تالك الله ساعد قديد كسو سارة اذا انك بوليس كي نمسو قيدو اللامي قد رومانو حبا دير رداي لين كوري حبا دان هذا فايف نيدا الوصو بابجاري فيلينك كسو عدو مقالة مقدشي محمد عبد الله فرماجي الله جلي shacabka magaalada muqdisho laga dayay adar anaka oo nool shacabku waa sheegina wax socda wallahi nabi ku sheegin ninkii isqariyay kor ayan ku haya adar marka ma wax arta inaan 100 iyo 100 kugu sheeg adar iska kay daawada adar maanta axmed jidid iyo ciidamadaas ka sheekeen cabar ka bacdin waa ka baa wallahi been ku sheegay ana wali been ma igu imaanis sidee rabtiin inaan xog in kugu soo gudbi oo dad juud ku soo bixiyeen oo taleefan laga soo wacay oo taleefan caadi qofka jooga xamar uu isoo wici karaa dugtay ويلو وداي كر انا اقولين قف انا اقولين انتو يسوع يد مين ورك اساجير ما قدر يمكن كرتا ادر انا قبل شدا وهذا انك عبسون من رتا شيغنا دولد دو وين كي قبتا عنو كان دغمدا وا بري جوغ اي ددك اسك ليني اي ورياش دلي اي ددك اسكو توسي دولد دو وين وا كي قبتا مر لواد مر سدعاد باقان ودريا نوع على ددك ما شقين كران ددك ما شقين كران شقدي لو دمد وينو كشقيا وددي سي ايا باور قرح لا سو غدبي waxaa lagu qarinaya miya een wariyala la dilay wariyala la xiray dadka la tusay sawto ah dadku way isweydiinayaan aaway askarti meeshaana leey sarakiish ciidanka way isweydiinayaan markii inaad duqoos ku qoris oo dalays oo askar xiriirti oo aad cabaan meesha ka bacdi ka tagtid adan fil hindi oo naqana waxas xaq uma leh wariyaasha inaad dishid waa kaa shaqo fiicanyin shaqadoodii u yimaadeen xogtay aruurinayaan adan hadduu adiga amnigaaga adayacday dadka ku marsiyoon maxamed cabdullaahi farmaajo filinka hindiga ee madaxtooyada looga shishiday oo maalin walba marna ciidaq loo gelinayay marna لو قليني يشيك محل ده هي إماراتك هذا الشعب كم قال هذا مقدس على قد ما مع عبد الله فرماج فيلم كيس كده لكن أنا فيلم داون دين أنت وقفنا قد ما نيجي أنت وقرح مقال هذا كده أيوة الله لنا والله أنت نفس الوجود والله بالله تلاي قارئ قرح لو دي جينو سنين قارئ قرح لسك دي الصحراء إنه سنين وقارب بوح ما سكرني سويدي قرا انتو صدين ما داي سويدي
قفك يسخرعي معود سويدي سويدي هذا رواكيننا انك هذا رواكيننا نمنكي او ديدي او ماشي غير حكي دعي ايجوك مركز عربتا هذا وقرق ايجوك وطلية بيان الشيغاني انات شعبك الصوماليات كقريس بلن يرد مقالة مقلشي واردي دادكو دي دلكو دي ودي مانيان قرحي كود مانيان قرحي كود اوامية وإن الشيغان حكت صعدة بين ميني شقي والله بين ميني شقي في ديوغ الشير قرية أنا بقول إلا بقول حب مو شقي نم بيل دم دلعي أي أكون غفوت داونس لما أكون داونس حق ساعن كو كينيا ما كان سارتا أنا بقول إيوه كو شق نوي هذا الحق تكريم كله ده يا عمري جيدات هذا الشيء حق ساعة أرد ما يسرن أي أن كوايا أو والله أو بالله وطلع صح والله صح حقيقي والدولة دولة كده قال كم يدي أوجين وهذا اللي صار عمري هنا انت اذا بري صابين انا كو شغي ان غاريا لايغو سو شغي اف غوي وهلكا جوغي بريك بعد معام مغش ان ليلو وري الى ميرس لي سدع الناس الى ميرس حق السكوت الى ميرس بغاردي دون ولا سوغاد وي دون ولا فشين اف غوي ولا غوغاد باشير بيرادي وانا ان كو شغي بريا جورنال كو ليس اي ساد ميد عدم قال المقدشي سياسيين تقال كميدا استعمال دون دو الى يرد marka waa ku qasbanahay inaan kula wadaago xog sax ah oo degdeg ah oo dabka laga soo qaado inaan ku sheego maxaa ka runa maxaa ka been gaariga qaraxa maanta muxuu ahaa gaariga ninkala muwaadin soomaaliyeed muu ahaa ma nin al-shabaab ah wadi gaariga baakin muu ku jiri saf muu ku jiri ninkii iskariciyey muxuu ahaa ka hor intuu isqaraa dhihin ninka cagu ka yin isweydi maxaa hadda gacanta lagu haya markaasaa waxay rabteen inaan 100 qofood inaan kugu sheego adar guryihin iska aada adar guriyihin iska aada ama sentiin guriyihin iska aada xogta ayn la wadaagay waa caawa keliya xamar jidid briyan ka dhigan doona haduu ilaahayda adar been ma sheego leef been ma soo fadhiisto dadkayga dhimanaya qaabkay u dhiganayaan dadka been looyaasha dadka dowladda ku ciyaaraya dadka madaxweynaha sharaftiis ku ciyaaraya dadka dowladnimadii ku ciyaaraya dadka labashaatilayaasha xogtoodan ku keenaya shaqadii waa la dayacay ciyaal yaro kaamiristayaale oo laamiga taagan ayaa la istusaya dil wariya وري حابط كل فدار ترى أنا كوامري ما هو غرينا يا شخديسي إن عاود دق مذا هو وابري أي باور قرع سوق ذبت دق مذا وابري هو وش تنادر ساسا نلكو جود الشدين مغايدة نلك يا عطا أنت إسكدمين أيه وعشيد يا مغايدة يا تلاد يا شدي نين أمان كذا أنت إسكدم القادم وعي ديني لدي لك يكورم هبي المدار الليفة ولا هذا البيانو إياه ليرو قام وتو إني من إصاف إصاف صوت أدر بندت كداي أدر دلكو مش شغيل سين بندت كداي المان ورياشة المساكين تأدل سين والله يقول بالله وطلع ما الله مالمين عقبنا الوغوص وصارة أغوغ إلي نغو كاميروين كالله غاضي في دو يدي على قد اللي تقري قاروال حريق والي سود داي أدر أدام كوشي لكن أدام بين شغي إذا عدا مقال هذا مقدش أدام شيء إك عباضيان يعني. أدر أنه بير مشاق والله بير مشاق شغل قفك سوتها وارن هرم كوشي قفوا انو قيل لي ماذا تلقي بوليس كو هلوي يا الربا انو هل وعفيانك قبل كنو يما دواي ويراد رولكي مقوين رولكي مقوين قاليقا غرع لقصو لجي نوي نوي دل كينا ايا دد كينا ايا هنتي دينو بابا اس بين ان لغا شاق ما شرفت هذه مقع عاقان وكلو مسا هدي مدح وينها بين اتكدر جينسين شعبك بين مقادنيان ادر دادا جوغا باور كوالي خاني باور كوري باور تكويتي باور تو صداف وي دو مالو وي ما غري كرتا مكادي اسكر و تغا شيغي نيكي ادر فيديو غا لا شير غري فيديو غا لا شير غري هدا حوكت ريتين ديك لا ولا جي فريا حوكت ان كلو ودا وي وحيتا عاوا لبدي قرا ان كو سو دغي فيسبوك شقان كو مغناي لبدي قرا وحي هايين لما قرح الباب لو خري لبا غوري او واوين احمد جير كو يالا ايا البابده دولكا لا دغاي غوريغاس او الا حدا سعدان كو حدليو اي عيدنك سيده غاركا او توبرن اي 1000 جروب اي نيس لو يقانو اي كو جيره نيمان كا اسدي صوبعان بوليس يا لو ديرلا غوري يلو او لغا شكيسن يا ليا ما نيمان كا اس حقت اي هلان وا حق دمهسرن غوري ورن ادا ارتو غوري الباب كلي جبيني ادا ارتو وا حق دمهسرن نيمان كاس نيمان ادر كفتم ما نمن كفتم ما مقالده وما صبحان كلية شغل كل صبحان شغل الله ما يسلمت ما نمن كان بينتا ولا عقد قادم لو شاتي ليش ما
ilaa hadda walaalahay ku jiraan. Wallahi saacaddan aan kula hadlayo waddanka Ingiriiska, Muqdisho waxay u tahay kowdii habeenimay u tahay. Ilaa hadda xamar jeed waa xiran yihiin, jirka warshadaha dhinacaas dhan waa xiran yihiin. Walagula wadaagaya xogta, waa la keenaya dariska aan noo joogo, beri aanan kula wadaagaya. Inta qofooda laga soo qabtay oo kuu sheegaya adeer dadka magaalada Muqdisho anoo aqooni ila soo xiriiraan, xogta ila soo wadaagaan, uga mahad celinaya. Maxaa yeelay isku dhiigaana hadday cabsoonayaan anaa cabsoonayaan aan sheegay. Tuuga laba shaatilaha ee shaqadiisii dayacay ee dadka mori ee ciyaalka kamrisiyaasha ku cadcararay ee shaqadiisii dayacay, adeer waa la sheegaya. Shaqadaada aqoonso adeer, haddii kale dowladda khiyaani ka tag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa u sheegaya, horan waa u sheegay, ciyaalkan cuunkaay gacanada loo dhiibay ee shaqo aan aqoonin, adeer dalkaa laga qabto, adeer dalkaa laga qabto, ma shaqayn yaqaanaane. Sidee gaari qarax wada uu soo gudbaya afar lamar konta maxalla kilometer four, wallahi oo billahi otolla inaan been kuu sheegin. Haddaan been aniga kuu sheego cadaabta Allah igu geey, adeer xog dhammaystirana la soo fadhiistaa. Maanta maxaan kuu sheegay lifekayga maanta ka horreeya, gal youtubeka, maxaan idhi baabuurka isqariyey maaha gaari qarax lagu soo xiray, maaha aan ku dhahay. Maxaa hadda soo helay oo la ii soo sheegay xog dhammaystiran? Adeer adeer ila meereyso tanki maxamed, adeer ila meereyso ila meereyso. Shaqadii waa la dayacay, adeer fiidiyoga sheer gareeya boqol qofoodii boqol iyo kontona dhaafilaadi haiga sugin. Xog aan lacag ku baxshay, xog dhalinyaro taleefanna igu soo bixiyeen, xog taleefanada ay lacagay igu soo wacayaan ayaa rabta adoo gurigaa iska jooga inaad maqasho. Wallahi gaariga sidaas waa gaariga saasari laba beri ka bacdiina aad ogtahay idaacadaha magaalada Muqdisho dhan iyo saaxiibada iyo youtubeleyda ay qaadanayaan ee leyin hebel iyo hebel iyo hebel, gaari hebel u tegey, tali hebel u tegey, cunugii saasali saasaadani alle waxaan waa dhamaystiran yihin. Cid isqarin karta ma jirto magaalada Muqdisho, waa la qarin karaa amison markii la keeno, laakiin inta wiil askariya uu laamiga taagan yahay wax qarsoomiya ma jiro. Maxaa yeele wuxuu u taagan yahay isagoo askari qarana ayuu wuxuu yahay inuu joogo dalkiisii hooyo caasimadiisii inuu u shaqeynayo. Xog walboo la qariyo dadu la wadaagaya, haddaasan kuu sheegaya ana kuu sheegay. Haddaad rabto inaad qariso oo tira gaali qarax lagu soo riday waay adeer kaa yeeli mayno, wallahi aan kaa yeelin iyo billaahi tolayna kaa yeelin. Dadkeenna beebeen ma lagu laynayo, beebeen ma lagu laynayo. Adeer waa shaqaysan weyteen iskaga taga dalka, qurbaha ka timaadan iska aada, waynu ognahay adeer maani qaar alshabaab kasoo goysta ku jira adeer, waynu ognahay adeer dalka waa loo shaqaynaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo masaakiinnimadiisa iyo waxa lagu arkay shaqadiisa, iyo nin iska mahdan iyo nin iska fadhiya lagu arkay, markaasaa nooc walba loo shaqaysana kala guuraa socda. Hadda maxaa is leedahay marka? Waxaan rabaa in la wadaago xog aad dhihi doontiin gudoomi maxaa noogu sheegaysa. Magaaladu hadda waa kala guur, taliyihii ciidanka lagu qoray wuxuu qalqaalsanaya madaxweyneyaashii, wuxuu raadinayaa dallacaad, wuxuu rabaa inuu beri wasiir noqdo, beri in la sii dallacsiiyo. Adeer waa la kala shaqo tegayaa, waa la kala shaqo tegayaa, al-shabaab noo soo shaqo tegayaan, waa la kala shaqo tegayaa, al-shabaab noo soo shaqo tegayaan. Maxaa waa kii xildhibaanka wuxuu raadsanaa suu kusoo noqon lahaa. Shacabka soomaalida waa ka digaya. Haddaad hal xildhibaan oo dowladda ku jira aad doorataan, masiib alla in ku rido. Deegaanka laga soo doorto ilaahay nabadba kama dhigo, wallahina binishin hal xildhibaan bu waay, kulligood waa kulligood yaysan nagu soo noqon. Dal ma maamulo yaqaanaan, wax ma qaban yaqaanaan, dowlad ma rabaan, wallahi waa iga talo. Xildhibaan walba waa ordayaa, xisbiyuhu ordayaa, xisbiyaa la fiirsanayaa, waa la kala guurayaa, siyaasadaa socota, wasiirka waa shaqo tegayaa, xildhibaanku waa shaqo tegayaa, kuwii askartii waa la kala shaqo tegayaa, al-shabaabna waa soo shaqo tegayaa, al-shabaab waa soo shaqo tegayaa. Qaraxyo dilal hoteela la gala waa arki doonta hadduu ilaahay raad. Waqtiyada kala guurka mar walba dalka dhibaato badanaa ka dhacda, u fiirso, mar walba dhibaato badanaa ka dhacda. Qaraxyo badan waa noo dhiban yihiin, hoteelo walba waa dhiban yihiin, waa ka digaya. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka soomaalida waa u digaya, ciidamada dowladda waa u digaya. Hala tigtoonaada warwaaga, hala kaco war, sida nimankaas alfu group u shaqeynaya loo shaqeeyo, war dalka dacada loo noqdo. Dowladda way tegaysaa, waa la isla xisaabtami doonaa, rag badan tiirka waa la geyn doonaa, rag badan xilalkooda laga qaadi doonaa, dad badanna xabsi ay muteysan doonaan. Wallahina been kuu sheegay. Wallahi nabii kuu sheegay.
runtaan kuu sheegaya, kala guurka waddanka waa xun yahay. Shacabka Soomaaliyeed indhaha furan leh, yaa labalaba laysku raacin, labada wiil oo isla dhaartay kala hara, gabadhii wiilka labada wiil iyo gabadh isla dhaartay kala hara, hooyii aabe hala kala haro, suuqa xabadxabada loo aado, waa iga talo, magaalada waa buuxdaa, waa waqtiga kala guurka, dalkan cid u danaynaysa ma jirto, waa taladayda haddii la qaadanayo. Wallahi waa taladayda. waxay marasaa inkiraaday marasaa intii la soo gudbiyo oo gaari dhan oo qarax sida oo lambar afar soo maray ayaa la qarinayaa. wallahi been maydin sheedi. marka fiidoogu waa sheer gareen weyseene, fiidoogu waa sheer gareen weyseene, xogta ii sheega iska dhaha, waa sheer gareen weyseene. dadka qaar waa iskuhurdayaan ba waa jiifteen u maleynaya. wallahi inaan beenni sheegin. thank you thank you. wallahi inaan beenni sheegin. wallahi waqtiga ugu xumaa ee marasaa Soomaaliya, waqtiga ugu xumaa, waqtiga kala guurka, madaxweyne sii jeeda, ra-iisul wasaare xagga fiirinaya, waa la kala socdaa, baarlamaan shaqa tegi, guddoomiye baarlamaanku shaqa tegi, kii kaloo shaqa tegi, waa la kala socdaa, waa la sii socdaa, xisbiyaa la gelayaa, nin walba waa dhuumanayaa, ila meelayso waay, haddaba Al-Shabaab waa soo shaqa tegayaan, hubay soo gelinayaan, ragay soo gelinayaan, qaraxyay soo gelinayaan, shacabka Soomaaliya waa ugu digaya. masiibadii maantana lagugu talagalay, 8 qofood ee dhimashadu marasaa, iyo 10 dhaawac, wax gadaal ka dhiman doona Alla subxaana qaadira og, ilaahay caafiyaan lahay, hana ka kici dhaawacii gaarin, laakiin waa in la kacaa, waa in la digtoonaadaa. shacabka caay uma jeedo, shacab hurday, askar shaqaysanaysa, baabuur la soo deynayo, rag taleefanna lacag loogu shubayo, rag lala xiriirinayo, balaayo dhanaa socdo. wallahi been maydin sheegi. balaayo dhanaa socota. waa iga talo, mar labaad iyo mar saddexaad waa iga talo. in la baari u baahan yihin, saraakiil badan oo booliis in la baari u baahan yihin, guryahooda in la baari u baahan yihin, taleefanadooda in la baari u baahan yihin, xaaskooda taleefankooda in la baari u baahan yihin, baaritaan lagu sameeyo u baahan yihin, waa iga talo. saraakiil badan oo nabadsugida in la baari u baahan yihin, guryahooda la baari u baahan yihin, xaaskooda la baari u baahan yihin, taleefanadooda la baari u baahan yihin, waa iga talo. wallahi waa iga talo. anigu maradan xamara la aadaadu ilaahay dhaa. inaan tadambi ku badbaadna maahe. badbaadaha sugin hadda, badbaadaha sugin hadda, badbaadaha sugin kala guur waay, waa la kala shaqa tegaya. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo intuu fiirinaya, kheyrar intuu fiirinaya, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo filna u shidan, filankaas hadduu ka fahmi waayo maraykan u dhoofiya, kheyrar filna u shidan hadduu fahmi waayo norway u dhoofiya, xildhibaanada kii deegaanada u gaaray markuu waayo waa dhoofaya. waxa baaba'aya waa nag, waxa anteena baabaas waa nag, kuwa baasaboor la'aanta waa nag, shacabka gobolka banaadir waay, haddaba waa iga tal. beri aad weydiin doontiin markaa talaad guddoomiye sodorraad maayn qarax markuu dhacay, qaraxan kale maxaa waay, kale maxaa waay, war maxaa dhacay, war raggaagu ka yimaadeen, war magaalada dhan wada qarax aday dhihi doon. wallahi nabi ku sheegay, waqtiga kala guurka waa waqtiga ugu xun dalka, waqtiga kala guurka. ilaahay subxaana qaadir hana badbaadi, ilaahay subxaana qaadir ummaddaha badbaadi, ilaahay subxaana qaadir shacabka badbaadi. maxay sugaysiin marka, xogteeda waa la jiifanaya soo ma? shacabka gobolka banaadir aada uga mahad celinaya, shacabka gobolka banaadir aada uga mahad celinaya, shacabka gobolka banaadir aada uga mahad celinaya. 17 degmo, I love you, thank you, thank you. hooyo ha dhihin, aabba ha dhihin, wadaad ha dhihin, shiikh ha dhihin, siyaasi ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, ganacsato ha dhihin, waan kaga mahad celinaya xog walba ila wadaagaysiin. anigana intaa ka sheega qofna kama cabsoonayo. waan ogahay ciyaalka xunkaayo Al-Shabaab ku dirsanaan jiro saldhigyada loo dhiibo, ogahay kuwa qaraxyada fududay, waa ogahay. adana anaa la xisaabtami doon, haddii ilaa xisaabtanta la waay, wallahi anaa la xisaabtami doon. dalkan waa imaanaya, xil aad kala yaabi doontidna ilaahay waa ii dhiiba, waana rajada aan qabo waay. markaad aragto saraakiil badan oo lagu leeyahay hebel hebel hebel, tuugadii xumaa qaraxyada soo fijina tiirka la geeyay, adaa ii saabi tami doon. marka iyaga la ciribtiro oo kuwa nagu dhex jira cirib tirno ayaa Al-Shabaab u shaqa tegeen, hadduu ilaahay dha iyagaa markaas soo jeeseena. laakiin kuwa nagu dhex jira ilaa la safeeyo, wallaahi macaawo ma kula tahay? laba guri oo xamarjiid ku yaal, adar guddoomiyahooda aw, adan kuu sheegay adar, waaxda aniga ku dhashay ayaa lagu dilaabeen hornin, adar naga taga naga kala jiift beena wadiini, adar beena wadiini iska kala tagay guriina adar, wallaahi beena wadiini iyo bile runtaan kuu sheegay adar, waaxda aniga ku dhashay ee degmada warta nabadda ayaa askari oo waardiyo ku jira oo jirjiin fadhiya ayaa loo yimidno
ولا مشغول يكون كو مشغول قال له قيم منه صغير حبال ورفت قدامي حتى ماشي لقدام تكين تلاوه ما غادي بارتال نص من قولي الباب ملا قراين فين هذه مركان كلية دلك يبقى تبضنا هاي ست تلاقيه قرع دمدي سكدعى قولي يسوي جرب وصور دعيال يرو كاميرا لسكر قراعة فين هذه أنا هذا البين أنا مش الرواية إيه نحلي بين إيه نحلي لو تاكو شيء هذا إنك ما عم صداني لو تاكو شيء والله يك يا الشباب واسكو كيم هاي غادي كرنا هذا أنا مقدش أقول إيش مشوش أقول برباري هاي غادي كرتين يك كل جين إنك يا الشباب والله اسكو ميداتين هذا إني شيء تو قتين قرن كان خيانون لكن ما لنا ما لنا ولا لعزام تمية هذا قدامي يقول يسيس كجيف وعاول يقول لي ألف جروب حافظ خمسة نص هكذا كده على هذا هو أنا جينا نقول التاجن هذا وين هذا الجروب أنا جينا ندمي وين هذا أنا جينا الدولة وش قاية صار صار نوم الجروب جروا نمن مرة دلك دمي نمن مرة هاري حافظ يدك كدلي نمن حافظ يسكت دجنا جروب يسكت دجنا إلهي النصري إيه ضد حافظ ده إيه نمن سردون خلاه يوجدين أي عاول هو قري إدمن هذا الله شيء مجد طليه سلك على تمو وقال لك كيف هذا على رأي محبدا لي سويدي هذا الدق ماذا هذا يكون نوشا هذا يكون النور هذا يكون نوشا ما هي طليه سلك على تاي وحاطه قدامي الدق ماذا وحال رأي أفر إلى ما تجلس عنا قريه تغن هل قريه حتى أكويا اللي ماي هدي له ويدي الدق ماذا هذا عاو عسكرت ماشي جقد قدامي الدق ماذا ورث النمط هدي له قول لي هذا ماشي لوجر قريه مساج كيس ورجل ما تغن ما تغن سو هذا تكمل هذا ديك سكوتر كومنين قراشيد كويا لي سكوتر كومنين هذا راه كما فكرت راه اوسو شاتك يدك مدا الف جروب اهلنا كسو باس قال لي وحا لي هري نمن على الشباب حق علو صالين نمكاس بينكم الصبحان نمكاس بينكم الصبحان والله هذا هو ما ان دلكي لقياني ان دلكي لقياني سلكيشي دلكي سو شقينين أدر ماشي ولا لسه شقتي نوال بوتيل وسكجيفا نوال بسياسي ودول كل جرة نوال بحلبان وكل جرة نوال بإلنا دلعسي وكل جرة تلي سعدالك ورجينا أنت لا يصير لك ديب حلبان وكل دورية هذا ما قال لي وردي شقيا قال لي أدر دلك مركي لس كل حساب تمو وسركيش أمني أصلي يلا يعيد ما دل أمي يجو لا حكم أيه أو لا حساب تمو حبدي يريدين قف كي دليين أدر أمني وصوف إنانية أذكر تدوت كي دلسة بقولك قرا هي فصحى سا أدر حسابتك هالشيء اسمعيه حسابتك هالشيء اسمعيه هذا هو حماي هذا مركب ويني الشيء قاريا ما أنت السيد ككو قرا هي أنتوا سخرين بلا يدي مصيبة كل عدى على الشباب كها عنقي بدين يرضاها والسود دقي تشيك بوينت ولا دقي سنة عمرين يا دكتور قار والسي جي دانا مرينا حكتا اني شيئا عندما وقتك اوسي تقيب ورركونا اسكي صدب دعيان وين لو ذاقيا قاري اهان وحوكي مدين عاسي الى مر افر سيحار كلا يسوح عركونا يوسو قد بي قاب بابور تحتى اللو باري اساق لما بارين وحان دريمي كرا انو فرسموين بدن ووتي تشك بوينتك مدح تويد اللي يقلو اوتو اوتو وحاكس او ري مدير او بابور تلقو بارو وابرت او غرع كوداي وأنا قري مدحوين محمد عبد الله فرماجو أو دور شدي سيود قناة أكتيس قتلوا كيال شيك بوينت قال كاسي جوا مركا قوان نافتو سيد كاتامني سيد كمركا نافتو لما تعتوي ذي وابتك قال قال دوب حصلو دربي وحقوله فكرة إلا وحقولي كرا برلمان كو قلي كرا عنو جوا السود دقي كارو وتي أغونسيا هذا إلا سويدية مهمة كاركي السوسي إلا سويدية مهمة إلا سويدي أيام مهمة هذا هون تام كوشية والله إنه بيكون شيء عنقي قارو كسر دقي عيدن كوتقي دت كده وصار دافي أسكري ماشي جو كوتقي وعيرني وسيدة هذا كار كنت سه أدور ربو وأسكري هذا يكون طالع وعوض لكن كار قنسي ود نوع ربعات أما نمسكوا هذا أم بوليس هذا أم نحتوي هذا هذا يكون طالع لكن كار قنسي مركل وده وكار قنسي دورد وسوت هاي إندو كجلي أسكري هو أركي إدا يور مكو دينا يور صفكا كجر أدر واد داسان يور شغاك داسان إدا ما يور صفكا كجر واتك واصو نغض مرلباد تك والله إنا بيكوش مرلباد يور إدا يور مكو دينا يور داني قاريو كو نغض واشاك نيو كيو قوى ديريا ومركم يعنا تلافن كيسي وعال نيو كيو قوى ديريا
فيرادي كيغو ادير يا معلم سميه هذا الدي وامرك دي وركي سيف عنديس مره لبعض انك وعلنا مره لبعض ايا انك وعلنا حقت مره لبعض ايا انك وعلنا حقت والله انا بينين والوقت كي وحن جعل الله مدعوين محمد عبد الله فرماجي غير واي مغليان ان نينك اسكرتاس ميشا جوكتا لا دلع سيو شهادة في شرف لسيو واني عدسي دتك قريي اي دتك السودة اي واسكو كي مداني لما هلي اما مدعوين على حساب تمو اما مدعوين علق قادو مدن مدعوين هذي كوتا لا وقت قاقين واقب قبو قبو اكسي سلامي يا ولال باي باي مدن مدعوين انا واقع لان وذو مجرتبي إلا واحد كلام كل يكرم جدتي نمن كي قريه دت كي دنتي قرعي بنت كشيعي كوي سودا يلا مر أفر ودان أو سامري أو جك بنتي لا سودا لا سودا سوا حركوني يجيب دعونه جم كويت كي أنا أصلا الله مر لبادي مر سد هذا والله أو بالله أو تلاه إلا دل عشيني مكاس شهاد الشرف إنك مزين هذا أنا شعبكم قال هذا مقدش وعيب بعديين كم النان قفوت إيربين نمسكوا قريان gaariga hadduu jigboontiga aan dhaafilaa jigboontiga sayidka waa ka weyn yahay hadduu bartaasoo orday geli lahaa khasaarahu inta way ka badan lahayn dhimashadu inta way ka badan lahayn gaari buuxa ayuu ahaa askartaas ayaa ku adkaysay inuu jigboontiga ka gudbo warka waa cadiya soo maa hadhowdii markaad magaalada ka maqashiin isoo raadiya waxaa jira gudoomiye oo maasanta isoo dhaa ilaan waa qorsoo maayo male dadka dhowaan wada ogyihiin magaalada muqdisho caawe gaariga قرعه كبوا وحو كيم الدين عاسي إلا مر أفر هل كاسو كيم ميلو كصباح من غانو قريو تلقى أو قجر من غانو حافظ قد أجر من غانو لكن دين عاسي إلا مر أفر أيو كيم تشك بوين تيغ اللي يقل السيد كا أو أوت أوت كا كلا إنتا لنسو قارين برتاس أيو كيوغا دبصدي مركو شاق بدن سو بحشي مركي جودي بدن لقوم بحشي مركي تليهب للا حريري مركي أسكري كورو يجك بوين تيغ جوغل الله اللي anyway niman kan shaqadoodii qabsadeen waxaan ogaahay in la soo wac laftigooda waxaan dareemayaa in laftigooda shaqo lagu baxshay waxaan dareemayaa inuu marka labaad soo noqday uu yiri nimanka wali waa u dhagan yihiin waxaan leeyahay nimankaas la dallacsiiyo iyakii taliyahoodii waa iga talo weli ma dhicin weli ma dhicin in askar soomaaliyeed gaari qarax sida ay cunug fagfag leh ay u diidaan oo indha adeeg badan oo kaar aqoonsi watay ماشي الله كريم ما هو كنت سئين وجك بونتي ده صدق كل سمري كارا قوس هذا صلاة كل سمر حتى أنا قاري على بارين كار أنا قف هذا جد مرة تايكرين شخص تايكرين وتجني معي لو ده صدق ما حس سمرة باورت ما ده أما باورت الدولة دو أي لا ده أما شغالات الدولة أو قلي ما ده تويد وعرو أمريكا قفل بإنت سينو وقعدوا gaariga ninkii iskharciyey inta uu iskharcin laba mar ayaa jag pointiga loo diiday isaga oo ciidanka ku qasbay in la siiday karagonsan oo tusay ka diidanay ilaa may safka agal no safka agal barada lagu adkii iyo korraba xataa inay ku adkayaan oo tusa xataa haduu sal shabaabeen inay tusaan sharciga inuu leeyahay in qof walba uu kiyugiisa ku jiro waxa kiyugu ku jiran ayeen dad mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan وقال كم إذا كلين تين وحن ربا قفل بها كاسو وقادو إيضا بما يسترن إيضا مغلي مغارة أيام كلسو وذاقي دون عدو إلا إلا مركي مغالة مقدشة لك الشيكو مركي إذا عدا مغالة مقدشة لك الله وضع الشيكو حك تاس إذا عدي شكتو وين كاكسو الشيكو يدو إلا إلا صور عد ما هدو ذو حي ترادين قدو مي حقيا كنت قدو مي يقوسو الشيكو مناو قفل بها قال كم إذا مغالة مقدشة لك كل كم إذا حتى موقد in checkpointiga laga adkeeyey in wiilka askariga uu yiri may habarta akalkan ku galayso barada galsaf ora aniga waxaan ahayno aniga madaxtooyada maxaa haba oo la kaarta jirta mugt ora adiga aniga waad keenaysa oo eedaa walaal shaqadan ka ciirano ora barta shaqada ka ciiray saf galwareya subidi ninkaas u mudan yahay in la dalacsiyo نكاس عمدين يا إلا دراسي نكاس عمدين يا إلا دراسي مرة بعد مرة سد عدو أكيد إني قرا سؤال في شليه قرا بل دول دوا شكت إلا في شليه بيني عين مرك يكون قفاضي كل إنتين أيا في شليه لكن كم سي ساعة له في شليه عدين تاسن أنا كوكين دهنا مرك يلاقي الشيء مقالة مقدسه
markii xogta magaalada muqdisho ama saraakiil kale ay sheegaan, markaasay dhihi doontaa urniyo balaayima taadi yaa kula soo xiriiray. saaki qarax markuu dhacayay salaad subaxaan tukanayn, markii laysoo wacay taleefonka laga soo wacay, qof walba markii intuus inuu ogaadaanaba waa xog dhammaystiran. gaarigaas ninka isqariciyey waa lagu adkeeyey, ciidanka jekbointiga waa diideen, safka galaaliya mar labaad yinu ma yaaliyo safka galbaraada waa lagu adkeeyey. odayga markii dambe go-aan qaatay meel loo noqdana ma jirto, kala wareeg ma jiro, kala wareeg ma jiro. adan haddaa kala wareegta gaariga ka hor imaanaya madaxa ku dhufanay, ilaan gaari ma loogu talagelin hal wadoo la aado waaye soo noqod ma jiri, soo noqod waa soo wareegay laamiga kale ku imaanaya. laakiin seebti ooto ku gaaray oo saana ugu soo kala wareegay, haddaa rabto inaad dhuumata xataa ma soconas, kiyuga haddaa gasho waa gasho, kala wareeg haddaa noqoto waa lagaa shakinaa, baawuraana beri afka ku dhufanay. askarta asala dalacsiiyo adeer been iyo nacli intii la iska daayo, askarta dhiiggoodii waqtigoodii hore hala dalacsiiyo. mudane madaxweyne adoon kula hadlaya, anigu cid kale fariin uma daro, taliye booliis aan aqoon, wasiir amni aan aqoon, wallahi adoon kula hadlaya iyo billahi ninkaan taageersana adu ah. mudane madaxweyne waa reeb, waa u jeeda xaaladdu meesha marase waa reeb, wallaahi oo billaahi oo tunlahi nimankaasi la dalacsiiyo, wallahi soo dhaarma nimankaasi la dalacsiiyo. askartaas jekbointiga joogta ee gaariga uu ku qarcay waxay mudan yihiin in la dalacsiiyo, yaa la qarin shaqadooda, yaa la hoosaasin, yaa dadka been loo sheegin, xog ma qarsoomayso. gaariga waa la yaqaanaa isqarciyey, qaar qarax ka buuxu ahaa, al-shabaabaa lahaa. maxaa dhacay marka bacdi, maxay ku sii guulaysteen warkaasi fiican dhegeysa? ila ninkaa maxaa ley xogta xaguu ka keena leya mogta, sidii maalin dhoweed maalin dhoweed waxaan kuu sheegay gaariga afkooda ka yimid inay saddex nin saarnaayeen xogta laysiina ay ku dhinteen, ilan gaariga meeshuu galaal yiri mogta. kabacdi maxaa la keenay inay nimanka ka degeen marku uu kasoo gudbay calamada? maxay noqotay marka inay isku sax noqoto xogta? laakiin nimankii inay nool yihiin la caddeeyey, laakiin weli aanan lahayn meelay ku sugan yihiin. maxaa dhacay marka kabacdi? ilan warka waxaan rabaa inaan ku akiidiyo, gacanta waxaa lagu hayaa laba kale oo looga shakisaya inay ahaayeen rag la socday gaariga, ay sheeg maxaa la dhahayey raggii rimuudka hayeen ay ka mid ahaayeen oo gaariga saas ku qariyey. laba nin ayaa gacanta lagu hayaa oo hadda ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan, kuwa weli jekbointiga ay joogeen ay qabteen. maxay mudan yihiin marka? maxay mudan yihiin in la dalacsiiyo? mudan yihiin shaqadoodna la siiyo? yaa waxba la qarin, yaa waxba la qarin, ma qarsoomayso, ma qarsoomayso. nin iyo gudkii labooda lama kala qariyo, saraakiishaas hala dalacsiiyo, shaqo fiicanay qabteen, laba dhabar qabe oo ilaa hadda aan la ogeyn. mal warkayga dhegeyso, weli hay-adaha ammaanku weli ma soo caddeen, baaritaan ayaa socda. ma raba inaan ka hor dhaco inay shacab inay noqdaana laga yaaba, ma raba inaan ka hor dhacdo. marka labada nin ee hadda ciidamadu gacanta ay ku hayaan ee baaritaanku ku socdo, waxaa sababteeda lahaa ciidanka jekbointiga jooga markuu qaraxa dhacay feejignaan badan sameeyey, labada nina ka shakiyo qabtay. halkaas waxaan ka codsanayaa maxamed cabdullaahi farmaajo, waxaa laga yaabaa qaar ka mid a ilaaladiisa ama madaxtooyada ka shaqeeye inaad ugu geysiin lifeka madaxtooyada uu soo kaco saaka hurdada ka soko, ilan waa jiifa madaxweyne waa laabaare, madaxweyne waa laabaare, madaxweyne saan ma umalayna inuu ku fiyowyahay, madaxweyne waa laabaare. aan u duceyno in madaxweyneha ilaahay tawaafiqda waafajiyo shaqadii dalkana, uu madaxweynaha u soo istaago, uu noqdo madaxweyne dhiig leh, uu noqdo madaxweyne ka dhimanaya, uu noqdo madaxweyne ciidanka dalacsiinaya, uu madaxweyne noqdo kuwa qaraxyada soo gudbiya xiraya, madaxweyne uu noqdo in shaqada qofka lagu dalacsiiyo, kuwii qaraxyada soo gudbiyana ay xabsi mataystaan. mudan madaxweyne, shacabka gobolka banaadir waa kuu baahan yihiin, weli waa ku jecel yihiin, weli waqtiga kuu dhiman, weli ma lagaa quusan. ciidanka amniga ee qaraxa fashiliyey yaa shaqadooda la xaqirin. haddii shaqadooda la qariyo, beri waxaad arkaysaa inuu iska wareejiyo yihahda barada gudub sikaar mudatido soco gudub barada. shaqada waa in lagu ammaanaa, waa in lagu dalacsiyaa, waa in lacag abaalmarin la siiyaa. intay shaqa yihiin anigu ma ogiy shaqada intay yihiin askartaas iyo macatiliyoodi. feejignaan badanay sameeyeen, baaritaan badanay sameeyeen, ku adkeen badanay sameeyeen. ninkii dhaqarqabaha gaarigiisu ku noqday, gaariga markuu galana gaariga waa la qariyey. labada nin ee banaanka joogeen inay qariyeen inuu ninkii isqariyey oo uu rimuud gudaha ka haystay lama yaqaano. labada nin ee la qabtayna weli hay-adaha ammaanka ayaa dib ka soo sheegi doona.
markay aan xogta helana oo kula soo wadaagi doona hadduu ilaah yidhaah. Waxba lama qarin karo, laba ninaa la qabtay, labada nin jidkaa laga qabtay, maxay ahaayeen, maxaa loo qabtay, adar waxaa imaanaya, lama qariyo, lama qariyo, waxaan qarsoomin, lama qariyo. Shacabka beenta laga daayo, shaqadii waa lagu fashilmay, madaxweynaha khiyaanada laga daayo, dalka khiyaanada laga daayo, labada shatiga la wataa laga daayo, mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha waa bogaadinaya, mudane madaxweyne shaqadaadi waa gabtay. Shacabka magaalada Muqdisho waa ku sii jeclaan lahaayeen, dadku way dhimanayaan. Haddaad uga amaal guddo kuwii arxanlaawayaasha ee qarax ka soo daayay afgooye iyo sayidka, kuwa maanta ka soo daayay arxanlaawayaasha, inaad xabsi wada geysid oo tiirka la wada geeyo, shacabka waa ku jeclaan lahaayeen. Maxaa yeelay nimanka al-shabaabka la shaqeeya ee qaraxyada fududeeyay beri waxaa ogaata adina ku fasax baa qarax kugu soo fasaxayaan. Been ma inii sheegay wallaahi, been ma inii sheegay. Saraakiishaas hala dalacsiiyo, caawa ujeed uma soo gelin. Waan ogahay horan waan kugu balaqaad, gaariga waa keenaan ku dhaa. Gaariga magaciisi weli waa ii dhiman yahay, nuucu yahay, waa keenaya. Laakiin gaariga raaxada waay, gaariyaasha raaxada waay. Marka inuu laangurus lahaa inuu gaariyaashan yarka aroosada lagu qaado uu yahay, anaga ku kala keeni doona hadduu ilaahay. Laakiin waxaan kuu sheegay caawa xogta lahayo la sheegayo in gaarigaas checkpointiga ninka lagu adkeeyo ciidanka ku adkeeyeen u kaar aqoonsi oo dowladda watay. Maxaa yeelay nimanka meesha jooga niman aqoon leh, kaararka dowladda lagu galay waa yaqaanaan, dadka ay fasixi jireen waa yaqaanaan, dadka dowladda u shaqeeya waa yaqaanaan. Waa lagu adkeeyey nimankaas, ninkaasna go-aan u qaatay, dhimashadana intaasaa ilaahay u qadaray. Ilaahay ka sako ciidankaas amniga ayaan ku ammaanaya. Wax badan waa la sheegay, qarax waa laga hortegay oo beene, haddaa qarax laga hortegay nimankaa la dalacsiiyey, ragga la qabtana maxkamad la soo taagaa, dadkana loo soo bandhigaa mar labaad iyo mar saddexaad, mudana madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad, mudana madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa, hurdada ka kac. Dalka waa baabaay, dadku way dhimanayaan, dadku waa naafoobeen, dadki waxay noqdeen hooyo wiilkeedii weysay, hooyo curudka u shaqeynaya ka dhintay, hooyo labadii cunugee soo korisay dhammaadeen. Madaxweyne waa la dhammaaday, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, dad maarin waa la dhammaaday. Horey dadku u dhammaadeen, intii hartana ex control lagu dhameeyey, madana madaxweyne wax hare male. Halka qof hore maa la dilee, aabe iyo gabar horey u dhinteen, hooyadiisna maanta dhimat, cunugii keliya ee soo harima dhimana isagana. Madana madaxweyne, madana madaxweyne, ilaahay ka cabso, kitaabka ku dhaaratay yuusuf ku qaban. Allah waa ghafuur raxiim, waana shidid ciqaab. Allah waana ghafuur raxiim, waana shidid ciqaab. Wuu ku fiirsanaya waxa aad samaynaysay, wuu ku fiirinayaa waxa aad samaynaysay. Naxariista aad leedahay, dareenka aad leedahay, waxa kugu jira maanta. Anay hadda iga qarsoomin, Alla subxaana qaadir iska qarsoomin. Mudane madaxweyne, wax walba ee calooshaada ku jira, wax walba ee ku aaminaysid, Alla subxaana qaadire ayay xaggiisa ka qoryihiin, waa la og yahay. Shacabka Soomaaliyeed ee ku hiiliyey, weli maada u hilin, weli ilintaa naga dilaacsa, weli mara gududana madaxa igu xiran, weli waxaanay qarax sugi, weli waxaanay mid ka haray inuu dhimasho weli u dhiman yahay, weli waxaanay gurigii afarta qofood ee halka wiil ka haray, waxaanay gurigii shanta qofood ee hooyada keliya ka hartay, waxaanay gurigii 12 qofood ee hal gabar ka hartay. Mudane madaxweyne, wax naga qarsoon ma leh, waan ognahay, wax walbana waa soo bandhigannaa intay nafta nagu jirto. Maxaa yeelay dad khaaliya dhimanaya nafta, haddii adi khaali kula tahay, ani khaali meegulaha. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, al-shabaab iyo kuwa dowladda ee qaraxyada fududee ee labashaatirayaasha, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, maalinla maalmaheen waa la xisaabtamin doona, xilkan waa qaban doona. Maalinla maalmaheen samiyitan ku shayn doona, waa la layn doonaa maalin meydkooda jidka lagu jarjaraa gaari doona, maalin shacabka Soomaaliyeed ay kacaan ee kuwa tuugada sida wadamadii xildhibaanada qashinka ku dhexriday, maalin ay shacabku noqdaana waa la gaari doonaa. Maalin ay dhici doonto markaan awood lahaa tala mayn, markaan tababeeran tala waaya. Mudane madaxweyne, aa kugu soo socota maanta, talaa leedahay maanta, awoodaa leedahay maanta, cid walbaa la xisaabtami kartaa maanta, qof walbaa naga qaban kartaa,
wax walba naga qarsoomi maayaan. Gaari qarax wada lugaynaya oo remote control lagu waday oo iska soo socday oo jagboonti walba laleeyahay tankiyo. Aninkii odaga Ismaaciil waa day, wariyaha talaya aniga waa day, wariyaha talaya aniga waa day oo ku yimid jagboonti ugu dambeeyey oo dhalinyarada naftooda hore u diiday waxay mudan yihiin in la dallacsiiyo, lacagna la siiyo, kuwii soo daayeen xabsiga la wada geeyey. Bal warkayga dhegays, mar labaad iyo mar saddexaad madana madaxweyne ma bogaadinayo askarta dhalinyarada dilaya wariyaasha, ma bogaadinayo dad shaqadoodii dayacay, mid ma bogaadinayo guddoomiye gurigiisa iska jiif oo caawa afal group ay weerarayso, ay guryad dhagaxaan qarax lagu fujinayo, madana madaxweyne ma soo dhoweynayo, mana ku taageeraya dowladdaada. Mar labaad iyo mar saddexaad wax yaraa kuu dhimay, waa ku sagootinaya anoo ku jecelan ku sagootinaya dadka Muqdisho anakoo jecelan duugana, madana madaxweyne waa ku sagootinaya haduu ilaa yiraa. Wallaahina bay kuu sheegin, ma dhici doonto inaa adoo xilahaya wax kaa sheego, ma dhici doonto intaad dalka joogtana wax kaa sheego, laakiin si qurux badanan kuu sagootinaya haduu ilaa yiraa. Maxaa yeel waa noo hilin laadahay rag Al-Shabaaba xilalkii loo dhiibay guddoomiyaal saldhigyad gobolka Banaadir iyo niman Al-Shabaaba ka yihiin. Aan kuu sheegay haddaad qaadanaysid lifekan kala hadlay, niman Al-Shabaab ka tirsanaan jiray ayaa saldhigyada degmooyinka loo dhiibay. Niman Al-Shabaaba ku jira nabadsugidda iyo booliiska, madana madaxweyne waa ku soo gaadhsiinaa cidna kama cabsoodaani. Nafteeda maalinay go'aysaa, waana ku jihaadaa askari iyo Al-Shabaab oo ku jihaadaa. Wallaahi oo billaahi oo tallayna bay kuu sheegin askari tuuga oo igu soo cad gudba naftaan dhaafsanaa. Qoryan kula dhiga haddaan qori haysan waa la dagaalamayaa, naftaan dhigi doonaa anoo nool. Wallaahina bay kuu sheegin kuma dhiman dooni iyadoo hooyada ii oynis, kuma dhiman dooni anoo saaxiibada ii oyn doonaan, waxaan ku dhiman doonaa anoo hadda gaarsiinaya hay calaa calina marka aan dhinto, hay calaa calina intay nafta igu jirto, intaan Al-Shabaab iyo nimanka labashaatilayaasha aan ciil u baqtinayo ee aan u jeeda lambar afar jooga qaraxyada soo deynay, aan u jeeda ilaa kis control jooga ciil ima deynay. Wallahi ciil ima deynay, wallahina bay kuu sheegin ciil ima deynay. Madana madaxweyne waxba kaa sheegi maa, ku dhaliili maa, laakiin weli waxaan kuu sheegaya inaa wax qabato. Weli waa kuu tilmaamaya saraakiisha baawurka qaraxa hor istaagay waxba ma naga qarsoone, dallacsii intaad fadhigaaga u tagto adoo madaxtooyada intaa ka soo baad u tag ee laamiga ku dallacsii, laamiga intaad tagto ku dallacsii, ilaan waddada xiri kartaa cid kuu diiday maleh, koof guduud intaa ku soo daadis waddada dhan xiro, ilaan waa ognaha mowt adoo lugeen maa imaan maysid, laamigay joogaan intaa ugu timaado adduunka lagaa wada doomanayo ku dallacsii, naftoodii noo hureen dadkoodii badbaadiyeen intaasoo kun oo qofood oo dhiman lahayd ayay badbaadiyeen. Oo wallahi oo billahi oo tallahi wax la qari kara maa, gaari qarax lagu dhejiye maa. Ninkii Al-Shabaabka waa loo diiday jagboontiga inuu maro, way ogyihiin ciidanka laba mare loo diiday, markii saddexaadna waa iskariyey laba nin oo ninkii inay la socdeen loo maleynayeen hadda hay-adda waa haysa. Adal maxaa naga qorsoon marka, wax naga qorsoon ma jiro, wax qarsoomiya ma jiro. Wax qarsoomi ma jiro in guddoomiyihii degmada warta nabadda uu iska jiifo, taliyihii degmada uu iska jiifo, alfa groupna caawa warta nabadda ay guryo Al-Shabaab ka soo saarayaan, degmooyinka qaarna ay Al-Shabaab deegaan u yihiin, mudana madaxweyne wax naga qarsoon ma jiro. In salli kuwii ka tirsanaan jiraba oo dowladda ku soo biirana qaar ka mid ah haliin waardi fiiri, kuwii ka tirsanaan jira waardiina la kaga dhigi maalin walba waana la dili karaa, iyaka laftigooda ku dilaya. Laakiin waa u sheegay yani aniga iyaka ma dili karaan, mana ka cabsoonay naftan allah ii dhiibta waa laga qaadanay. Haddaan u sheegaya shalay Al-Shabaab aadayd ma daahirisid, weligeena daahiri mays, markii lagu dhaqan celiyo oo toban sano xabsi lagu geeya daahiroobi, wallahi inaan ku deyn doonin, wallahi waa kuu sheegaya tugtug dhalaata mana daahiroobis. Haskeen kaa dhigin askari daacada, haskeen kaa dhigin taliye, haskeen kaa dhigin muku aaminay sababtoo baawur qarax sidaa lay soo daay see kuga aamina, gaana qarax sidaaba ii soo daysa see kuga aamina, marka waa ku aamina markaad daahir noqoti. Laakiin ma daahirin, waxaad samaynaysaan ujeeda, shaqadaadan ujeeda, rutaa kuu sheegaya mudan madaxweyne, kuwaasaan kuu sheegaya inta aad wax ka qabanaya inta kursiga joogta waa sheegi doonaa, laakiin si qurux badanaan kuu sagootinaya, si qurux badan ayaan kuu sagootinaya. Dadkeenna
quruxda badan magaaladeenna hantideenna gubanaysa cid bini aadan wax ka qabanaysa ma jirto. Meydkeena anoo saas u wadnaa geena waana ka soo noqonaa. Cid bini aadana oo jawaab ka keenta ma jirto. Cid bini aadana ficil ka keenta ma jirto. Meydkii yaa la qarinaa, dhimashadii yaa la qarinaya, qaraxii yaa la qarinaa, dadkii ciidanka meesha weeraray oo ciidankeen nafta ureen oo nabadbaadiyeen ayaa la qarinaya, meydkooda lala dhuumanaya. Wax qof bini aadan loo sheega maa. Wariyaashii la dilaya, kaamirooyinka laga qaadanaya, qof bini aadan wax loo sheegi kara maa. Dowladda aan sugano waa midaas mudane madaxweyne. Dowladda adiga aan maamusho oo aniga aan taageeri waa midaas oo dadkii ugu naceen oo qof walba ii soo yeeraya u leeya wareeha. Dowladda taageeraysa maaho hataa aad leedahay waxaasa qabato. Qaraxyadii waa bateen, dilalkii waa bateen, qaraxyo badan waa soo socdaan. Waxay marasaa in gaari uu ka yimaado ilaa Soobe ilaa lambar afar uu ka yimaado wadada Sayidka uu ka yimaado oo la yiraahdo baabuur lagu dhejiyo oo caawa naloo keenayo in ninkii isqariciyey laba mar loo diiday inuu jagboontiga maro. Ninkii isqariciyey in laba mar ciidanka jagboontiga u diideen uu yiraahdo intuu kaar la soo istaagay oo dadkii soo gudbiyey wareeha idaanu aniga nin waa daasanay shaqanka daasanay waraa naqo wareeha soco soco aniga maya walaa saaxiibooni maanta nan ku jiray shaqadan ka daanay maymay ma gudbisi waa soo noqday haddana askarigii u yimid waraa aniga fiiri kaar aqoonsi u tahay idaanu ma kula tahay inuu kaar been wato maaha waa kaar la soo siiyey waa kaar laga soo shaqeeyey waa kaar la ogyahay waa kaar loogu talagalay inuu qarax ku baabo ilan ilaahay subxaana qadir dabka soo dhex saari kara mogta waa la heli karaay isagoo meel yaal waa la heli karaay umadda soomaaliyeed ilaahay waa tusi karaa isagoo meel guryuu ku dhex dhici karaa laakiin cid walba waxaan leeyahay iisoo sheega aniga kaar biiba ayaa guryihiina ku soo dhaco meel qorax ka dhaco iisoo masuura iisoo dira aniga anaa sheegayay hadduu ilaahay yiraahdo maxaa yeelay dadka muqdisho waa cabsoonayaan waxay isleeyihiin taliyayaa sheegaysa ku soo weeraray aniga soo weeraray tugada tugadu dhashay laba shaa taliyayaasha ee al-shabaab u shaqeeya tugada waay anaa kuu sheegay laba shaa taliyayaal waay cid la aamini kara maa niman dowladda u shaqeeya oo laba shaa taliyaala oo dadkii dhibaya oo qarax soo fidinay bal ilaahay in ku dhaariyay gaarigii lagu leeyay gaari qarax lagu dhejiyey waay oo caawana lagu leeyahay askartiiyaa diiday ee waddada ka celisay wayna salaamayaa dhammaantiin. Waxaan samayna ma naqaano dowlad la'aan ma rabno dowlad la'aan ma rabi karno dowlad xun dowlad la'aan dhaanta laakiin dadku waa dhimanayaan waa baaba'ayaan muqdisho saan ma ahaan jirin weligeed ma ahaan jirin wallahi dhibaataan haysat dhibaato weynaan haysat dhibaato weynaan haysat madaxweyne aan waxba iga maqlayn madaxweyne aan waxba loo sheegi karin madaxweyne aan derbi ku xidhan yahay madaxweyne aan tallaabo qaadi karin madaxweyne kuwii qaraxa diida aan dalacsiinayn madaxweyne kuwii qaraxa soo daaya aan xilka qaadin madaxweyne aan isla xisaabtan la imaanayn laakiin waxaasoo dhan waa ka digaya waxaasoo dhan waa ka digaya waxaasoo dhan waa ka digaya mar labaad iyo mar saddexaadba dadka shacabka gobolka banaadir kala guurka dhibaataa soo socota war kala hara war goobaha kakala fogaada war goobaha lambar afar iyo iska daaya dabka inta xaaladdu ay dhinac u dhici doonto laba walaala kala hara hooyada ha raacin suuqa u sii dar hooyo markay tagta kabacdi ka daba tag rasaaqada allah bixiya haddaa rabto meel dhex uga haray lugee laamiyada jagboontiga markaad soo gaartay kadig baawurka hooyo keliya u daa adiga lug ku tag waa la baaba'aya wax noo haray ma jirto waraa musumin iga gaab waxa wallahi been meynii sheegay wallahina been nii sheegay am very very soon say muqdisho bal ilaahay ku dhaariyay ninka gaari qarax lagu dhejiyey noo keenay maanta gaari qarax lagu dhejiyey nin noo keenay gaari qarax ka buuxa oo nin al-shabaab u wado oo laba nin oo kale ay la socoto oo labadii ninkan hadda gacanta lagu hayo oo ninna isqariciyey la leeyahay oo ciidanka jagboontiga ay diideen in loo mardiyaan oo kaar aqoonsi isticmaalay borshi deeri sori wallah meelna la kaysta ma naqaano nama soo marin dowladtan lamida wallahi nama soo marin dowladtan lamida weligeed nama soo marin meyd la qarinayo wariye kaamirada intii laga xoogo fiidooyadii laga soo dhiligaraynayo bal warkayga dhegeyso intaad wariye ku mashquulaysid intaad wiilal wariyaala ka daba wareegaysid shaqadaada garo wariyaa anaa hadda kuu sheegayay shaqadaada garo cidna waxba ka qaadi maysid shaqadaada garo wallaahi oo billaahi oo tolla inaad waxba cidna waxba ka qaadin shaqadaada garo shaqadii lagu idmadaa dayacday dowladda been u sheegaysaa inaad u shaqaysidaas kaga dhige
مركز أويل وريالك كده وريجسة no way ما ندعي دونت ما ندعي دونت هذا 8 مون ثارتي دولة دوي تجسة أنت هذا هو دل حرمة كيف عيدس والله ولا سلاح سارتمية والله إنا اللي سكوا عفين دوني هذا دوت حوالا ما دادي كده شن دادي اللي ما إن شاء الله دولة دوت الله يستعمل ما شغل هذا أنت قرويسي إنا هذا ميت كل غريب ما إن دوت ورياش العيري ما هذا رونا إني شجع هذا نوك الوضي وعن مال مجان دولة ماي وبيني إن علي ولله سبحانه قادر ما أنت دورشان قلي ما أنت بري ودورشان لا درانا في عناليد هذا وادي من وادي مني وابابا بين النعلي والإله واحد كوين مجلس ميت خري داوع غري واحد كوين مجلس نحوك عيه إلي رجال غير على الوسو دي جي قارو وين أو غير عقب بوعو لسو قد بي أو سياول بالوسو قد بي أما كارو قسو قد بي أما العقل الوسو قد بي أو نكي وذي عيدك جاك بوانت قد دي دين أو إيه هاد الشيء يان إلي إلا أمران قبن إلا أمرو نكي نسكد دي ينو أمرو نكي سخي عينو أسي لمن إنو كران لا يغبت اللي قشك سيهي إنه سردون وهايين أدر واحد غرسوني من دفكي الله إيمان واحد غرسوني من دفكي الله إيمان هذا هو حماي محمد عبد الله فرماجو دل كاي ما أنت أدري إنك كلية رجال لقلا حياتة إنك كلية رجال لقلا حياتة مدح وينها كلية اللي يرد الشعب كقبل كبنادر أبنا بعينات مدح وين اللي هي ليات لكن واقع مسلم ما كان واقع وداي إلا هذا واقع مصنتا تلامه مجد إلا هي لقى هذا مجد إلا صحيح مجد إن ميت هي لغري إن داوي هي لغري إن غري هي لغري إن الشباب لغري وهذا هو باش ولي مرساي وكو قرعينا اي قريه ابسلن اروتيس اذن كي عمر سولا قرحي امني قولا دا حلو قولا دا ما عيد من باين اسكو فلين هذا ادر وحن وا سياسه الكوري ريرو قلب مدك اي بلان اي جبلان إن وقت الغلمي وحكوري إن قبل كبنادر وقت الغلمي هذا ردت كواد مادين إلهي سبحانه قادر أيها نسكين كنا فينكر والله بينك كل شيء وحقيقة مريحة حبي وعن سمي ما كان دولة دان تاجري هل كي رجاء الله ردت كي يقول نعي أصحابتي يقول نعي وحا أي ترس مري بين إيه نعلي أنا نوكل وضي وريا نوكل وضي وعن سمينا ومن غاري بل إلهي إن كل داري نوين والله إيماني دولك مقوين دولك مقوين gari gara lagu dhijiye yana waxa gari gara lagu soo dhijiye gari la soo daayay oo qarax ka buuxo oo ninka rabi madaxtooyada u socday oo la soo fuuday oo wax laga soo shaq mukulataadi gaariyaasha ilaa la baarayo say biyan gaariya la baaray ilaa ku dhaariyo mukulata gaari inuu inta qaraawada ku soo gaaray adarnu kala wadi waxaan wadnaa meesha waa beene nu kala wadi xogta aan ku soo ogaadeen waa intaas ah wax magaalada muqdisho ka cusub waa intaas in askartii gaariga qaraxa diiday inuu gudbo laba nin oo kalena la qabtay oo looga shikisan yahay labadaas nin inay gaariga la socdeen oo ciidamadii meesha joogay ay qabteen iyo ciidamada alf group oo degmadii warta nabada ee horey u baabacday ee al-shabaab ay degeen oo isagoo hubiyaasha laga soo tuuriyay ee urtay ee gudoomiyihiisa gurigiisa ka jiif oo xaflad beena meelaha lagu qabanayo oo leeyahay guri oo caawa lagu leeyahay laba guriyo waaweyn ayaa alf group gashay adar fiiraday خرطة هارك وشيء الدخل هو مش غير تريها دك ماذا هذا أو عم غلي أفجو مع اللي كرم أيو ده يركو دباعي ما هذا ده يركو دلي وشوف صدص قعنا لو تا رج استافا لو تا والله أو بالله أو طلا وين كوج هذا إلهي ده الكه يكانوا الشباب ينكا يقدرن وتوب من لسكو كاني أمرك ورب الشباب كسب حسن وين أقنع هذا هذا وينكا ينكو جه هذا dalin yarada gobolka banaadir hadda ay maqlasiin adeer xayaato ku dhimo qori soo qaado haduu saliga joogay intaad guuday saliga markuu yimaado adoo galay xabal dhexgal hal ugu diray xayaato ku dhimaadeer adeer xayaato ku dhimo xagee lagu arkay taliyihii degmadoodan oo kaaran dalinyaro ku dhirbaxay xagee lagu arkay taliyihii la rabay inuu baawarka qaraxa ka hortago oo gurigiis ka soo kaco ilmo kamera wata iska dhirbaxay taliyaasha ciidanka ay dhoobiyiin eliya bi anigaan askarta ciyaalka kamerooyinka qaadanay oo kamerooyinka tuugay saliga ka daadiyey muqaalada adar fiiraadi aw shaqadii loo dirmaday aw gudoomiyihii aw saligii degmada aw dadkii shaqada loo diraa adar dalkan looma shaqeeye yaa been la inii sheegay dalkan looma shaqeeye madaxweynahan waa jiifa markuu raban waa dhoofa kheyrena galmudugu ku mashquulay iyo doorashada soo socota adar rugta ku sheegee kheyre doorashada soo socota
ayuu mashquuliya wuxuu halkaas waqti ugu lumanaya inuu cilmaan halkaas beri keeno. Adan runta waa laga maarmaan. Intay nafta igu jirto waa iga dhammaatay inaan dalkaygii dadkaygii dhibaatada ku socoto aan dowladda been ugu soo sheego. May dowladda hadday wax qabato ku ammaana, hadday wax qabo weysan waa sheega. Haddaad igu jeclaan lahayd iyo haddaad igu necelahayd. Dowladdu hadday wax qabato waa ninkii wacaanay saddex bilood dowladda ammaanay oo dhahay waa la nastay, qaraxyo waa laga nastay anu ah. Adan hadday dhacaan waa la sheega, maxaa ku diidaysa? Haddaan ilaahdo dowladdu waa fashilmatay, ma waxaa lada qarindumaysaa taa marka maanta? Shalay markay ammaanayso waa iisaf cabdutumaysay. Noway, anigu noocaas maahay. Qabiil ma taageero. Shaqsi madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ma taageero. Qarannima iyo dowladnimaan taageeray. Horaan kugu sheegay alxamdulillah aan ku dhahay inaan maanta murusadii mareexanayn. Ilaahan ka beri. Maxaa ilaahay ilan shaabada ay saar lahayd anoo muwaadine. Shaabada ay saar lahayd. Waxay dhihi lahayd waraa kan iskalaaf qabiilisa waaye ruuxantayse. Ay dhihi lahayd. War hala taageero, war dowladda hala taageero. Nabadaan raadinay iyo horumaraan raadinay. Ma waxaan raadinay dhimasho, waxaan raadinay meed in la qariy, ma waxaan dhibanay gaari lasoo gudbiyo oo leeyahay baabuur qarax lagu dhejiyey waay. Firaadi. Qaar qarax lagu dhejiyey. Gaari muwaadin uu leeyahay soomaa. Laakiin gaari qarax ka buuxo oo ninkii wata la ogyahay ee loo diiday in been laga sheego. Dadkii dhinta been laga sheego. Xataa mas-uuliyiintii dowladda la yiraahdo qof mas-uul kuma dhiman. Adar waa fashil. Fashilka ugu xumaa maxamed waa loogu talagalay. Waa ogey calaama calaacalay. Dowladdan taageeraya waa loogu talagalay in la fashiliyo. Mucaarad hadhiin, Al-Shabaab hadhiin, kuwa dowladda laba shaatilayaal, dowladdan waa loo heshiiyey. Laakiin aw ninkii ragga ka dagaalami lahaa. Ninkii ragga intuu soo kaco ka dagaalami lahaa. Ee tallaabo qaadi lahaa awe. Waa G5. Berina madaxweynaha safar waa. Been ma sheegnaa marka. Adan ma arta inaan been sheegna lafita soo fadhiisa. Ma sheegi. Mana sheegi doono. Madaxweynaha iyo shacabka dowladdu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersanay. Qeyraata ma taageersan mana soo dhawan. Qeyra isaga keensaday. Wixii intaas ka dambeysay nuu kala wadii waay. Hebel iska keen dhiiqaysta. Faarax iska keen dhiiqaysta. Hebel iska keen beenaale. Hebel iska keen qariyaay. Hebel iska keen baba. Firaadi. Waa lagu dhejiyey. Meedka qari. Dhaawacna qari. Saddex qofoodo dhibatay. Afayan waxaan ku weydiinayaa. Wax mas-uuliyiin magu jireen maya. Xogeyihii dhan ee ururka haweenka. Taliyihii baarlamaanka ee nabadsugid. Rag mas-uuliyiin oo qaali ayaa ku jiray. Maxaa loo qarinaya meedkooda? Maxaa dadka dhintay loo niyijibinaya dadkooda? Maxaa alla maxaa meeshan been isdaba yaal? Alla meeshan maxaa naxal isdaba yaal? Alla dadkan maxaa khiyaano laga gal? Waxaasoo dhan aabbaheed waa farmaajo. Maanta nin kale looma sheegayo. Dugsiga qur-aanka lagu dhigto hadduu cunugaaga qur-aan fiican bartana macalinkay ku noqonay. Hadduu cunugaaga qur-aan badan waayena macalinkay ku noqonay. Soo beentay. Cunugaaga hadduu qur-aan ka dhameeyo maxaafid noqdo. Macalinka qaalina ogada waxaa leedahay maasha allah. Habar walba waxaa leedahay cunugaaga dugsigaas geyso. Laakiin hadduu cunugaaga ciyaal suu noqdo oo dugsigii aan waxba dhiganayn oo iska soo tegayo macalinkay lacag qaadanayo. Waxaa leedahay cidda u tagto iska aada. Wax walba oo dalkan dhibaato ka dhacda Maxamed Cabdullaahi Farmaaji aaba leedahay. Kheyraxta maa. Khayr yaa doorta. Yaa u banaan baxay. Runaa kuu sheegaa moogta. Inama dooran khayr inama u banaan baxay. Keliya shaqadu qabtay iyo shaqadu hayay iyo farfarinta hadda lagu taageeriyey. Inta uuna tusalay ku taageerin ma hayno. Laakiin qofka loo banaan baxay oo magaalada naga nasan waayey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo dhex galeen oo dadka ciidanka isdhex galeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah. Aw Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah waa maqan yahay Mareykanka jooga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale nala jooga. Said yes. Waa intaas keliya maaho. Madaxweyne aan u banaan baxnay ma jooga dalka. Madaxweyne kale noo jooga. Damiir inuu qofka leeyahay muhiima. Inuu daqnasho leeyahay muhiima. Inuu tallaabo qaadi kara muhiima. Haddaad guriga aabbaha ka tahay aada go-aan ka qaadi karin gurigaas dhan waa iskaga tagaa. Hadday naagtaada war kaa qaadanin, hadday ilmahaaga ku dhegaysanin, gurigaas dhan waa laga tagaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa dalka aabba ka. Wax walbo dhacana isagaa aabba leedahay. Qeyraxta ma. In dalkan laba shaati la noqdo. In dalkan Al-Shabaab qaraxyo loo soo gudbiyo. In lacaga lagu qaato. In Al-Shabaab baabuurkooda intii meel lagu hayo la yihahdo anaa gulbinaya anaa kaarta u keenaya ii keen lacagta akoon igu shub la leeyahay oo lasoo gudbinay oo haddana laleeyahay gaara qarax lagu dhijiy isoo saas waxaa rakoonaya day firaada saas waxaa rakoonaya haguu ka yimid mataqaanaaye ilaa soobe oo soo socday soo dhahay haye jakbonti waa anigii haye soo maxay kula tahay adigi adi maxay kula tahay gaariga ka dambana waa la istaajiyey gaarigan waa la sii daayay maxaa lagu sii daayay calaam su-aal waay hadda ka waran kuu sheegay jakbonti anoo gaari watan ku yimid markaasuu sii daayay markaasaa aniga intaa imid itali kaasuu yuri istaag taliyaha goos markaasaa waxaa ninkaas waa la sii daayay looma baarini anigaas waxaan kaa qusay waraa dig baa warka aniga khataatan galaba
qataatan galabani hayo way wax soo dhig ba waraay markaan ka tagnaa ninkii weydii aan baraad ma hadhay ila socday gaarigaas wali si daye adar gaariga waa la yaqaan hadii la yaqaan hadu qaraa ku qaadana hadii la yaqaan ana hadii la yaqaan aan qaraa u fudayn xaqiiqeyn adar firaadi baaritaan waa baaritaan ama taliya oo ama hebel oo waa lagu baara wadadan baaritaan lay ku gudbi ciidanka dejinay baawur kala fiirina shaqada dowladda ah anugu shaqadeydan qabsana taliya adaa isku ah taliya oo ku xushmeynaya taliya gaariga kadig haye aba birta gala hoos geli fiir gaariga taliya waa maasantahay taliya xataa wuxuu kuleeya shaqa fiican haya laakiin taliya iso gaariga ka dambeeya ciidanku wuxuu leeya walaa anaka iskale day waa dayni meeqa baawura abaala sii dabagay oo dad isaqaana intay dabagaleen yar walaa gaariga naga dambeeya siida fiiraadi wax badan wax badan banooniga dhulka ka socda maxamed cabdullaahi farmaaji lama socdo maxamed cabdullaahi farmaaji faadi yaasiin khaliijka la socdaan miigu diiday madaxweynaheena hadda newska wuxuu la socdaa khaliijka ee caawa qaraxyada lagu weeraray mar labaad maraykanka caawa baqdaad qarax weynaa ka dhacay laakiin wuxuu yaala mawe in lasoo tuuro gantaaliyu yahay in kala war lamaahay ilaa hadda aljeeria uga jeeda wax yarka hor sheekadaas ee la socdaan aada ugu xumahay aada ugu xumahay aada ugu xumahay madaxweynihii ummadda soomaaliyeed ee shacabkii muqdisho u banaan baxeen maantana hadli la xataa waa hadli la'ye mas-uuliyiinta isku keeni la'ye madaxweynaha waa loo sheegay in gaarigan askarta fashilisay waa ogyahay madaxtooyada hadda waa la ogyahay maxuu tallaabo u qaadi la'ye maxaa ku kallifay inuu afayeenku yidhahdo qaari lagu dhejiyo waay yaa u sheegay afayeenka maxaa ku qasba inuu saddex oo sheego meed oo shacaba isagoo ka tagay mas-uuliyiinta wax badan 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 in la isweydiiyo waan islaamaya laakiin insha allah dalka allah noo hagaaji doorashaa soo socota dhibaata soo socota soomaali waxaan leeyahay hal kala haro anugu intaas awooddayda awooddayda waxay tahay inaan isku guddoomiyahaas dhexgalka bulshada aanahay dadka inaan gaarsiiyo hal kala haro saaxiibtaa kaar xaaskaaga kaar walaalkaa kaar hooyadaa kaar xabadaabadaa loo socdo qaraxa dhacay yaa ku dhimad abarrinta yaa ku dhimad ma wallahi waa kaaray yes good adigaa la dhiman lahaa ha sheegay marka hala kala haro habarrintaa raacin adeerkaa raacin hooyadaa raacin abbaa raacin meesha markay tagaan ka dabatay checkpoint baawur lagu baaro markaa timaadiin ka dega hooyo keliyaa gubta lagu adiga mar labaad iyo mar saddexaadan kuu sheega kala hara kala hara kala hara kala hara anigu codkayga cidan ku biirine waan islaamaya wixii kasoo kordha qaraxaas ninka ciidanka ay diideen ee kaarka aqoonsigaa watay ee la qarinayo askartaa la dalacsiiyo intaasaan kusoo gabagabaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.